Okay, so, and
maalin yani maxay ahayd baroordiiq loo soo baxay inaan la qaybsanno dadku walaalaheen ahaa ee cadowga xasuuqay inaan la qaybsanno xanuunka inaan maxaan ku yidhahda u tacsiyeyno inaan annaguna isu tacsiyeyno maadaama aan maxay ahayd ehelkeenna iyo dadkeenna iyo asxaabteenna ay yihiin dadka la eday oo la laayay casharna aan tusno ummadda soomaaliyeed inay isku duuban tahay nimanka ee bahalaha ee dadka hasuuqa ee dadka dhameeya ee ummadda soomaaliyeed dumaadkeeda usoo dhigtay in aan tusno yani maxay ahaytay in ummadda soomaaliyeed isku duuban tahay haddii boqolaal la dilo ayse dhammaanaynin haddii maxay ahaytay mid dilaana ayse dhammaanaynin iyagu ummadda soomaaliyeed soo hari doonto iyaguna taariikh madow ay ku bixi doonaan taas ayaan maaragtay rabnaa inay cashar u noqoto cadowga ummadda soomaaliyeed waadna u jeedaan maanta garoonkii maxay ahaytay stadio tonis inuu meel la fadhiisto oo la'yahay oo meel laga fadhiisto la'yahay oo dadka inta ku jirta mahay intaasoo kale ay bannaanka joogto ilaahay baa mahadda iska leh waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun intii dhimata allah u naxariisto intii dhaawacantana allah bogsiiyo inta caafimaad qabtana allah xifdiyo cadowgana allaha qabto ummadda soomaaliyeed cadowgeeda allah jabshaan leeyah asalaamu calaykum hadda waxaa bilaabanaya brogaraamki marka waa idin jeedinaa si arrintan aa u aragtaan aada noola dareentaan jawiga siduu yahay qof kastaba waa emotional qiskan oo xasuusinaanta dadkii naga go-ay dhibaatooyinkii ee dadkii foormada badnaa ay wadada ka falkiyeen marka kusoo dhawaada kamerada xaggan u wareejina maalintii mugtiga 14 Oktoobar maalintii murugada
What's up?